kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal kuna soo dhowaada qaybtii saddex boqol iyo labiyo kontonaad ee barnaamijka tubta nabadda w aan todobaadkan ku lafa guri doonno sida tababarada ku saabsan xaaladaha xiliyada colaadaha iyo dareenka culuso ay jiraan muhiim ugu yihiin wariyayaasha soomaaliyeed kadib burburkii dowladdii dhexe ee soomaaliya sannadkii yokii waxaa dalka ka bilowday colaad iyo dagaallo sokeeye kuwaasoo sababay in dalku uu galo xaalado amnidarro oo aad u daran sidoo kalena khatar farabadan geliyey nolosha dad badan oo soomaaliyeed xaaladahaas adag ee dalku galay waxaa ku dhex shaqaynayay suxufiyiin soomaaliyeed si ay bulshada ugu gudbiyaan wararka iyo warbixinnada maalinlaha ah ee ay bulshadu u baahan tahay iyadoo taasina ay keentay in saxufiyin fara badan ay la kulmaan dhacdooyin argagax leh oo mahadho iyo urkutaallaba ku reebi kara xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya oo ka duulaya arrimahaasi ayaa isagoo kaashanaya uurada wariyaasha soomaaliyeed waxa uu tobabaro ku saabsan lamacaamilida iyo maaraynta xaaladaha argagaxa leh u fidiyey qaar ka mid ah suxufiinta ka howlgala qaybaha dalka iyadoo wariyaashii ka qaybgalay ay ka kororsadeen aqoon fara badan taas oo saameyn togan ku yeelatay qaabka wariyaasha iyo warbaahinaduba ay u tabiyaan dhacdooyinka argagaxa leh ee ay la kulmayaan haddaba dhegaystayaal si aan wax badan uga ogaano arrimahan ayaan waxaan waraysi la yeelannay farxiye maxamed khayre oo ah gudoomiyaha ururka haweenka weriyyaasha ah ee soomaaliyeed waxaana aan ugu horreyn weydiina su'aasha ah maxay yihiin dadaalada ay samaynayaan ururada haweenka weriyyaasha ah e soomaaliyeed si loo taageero howlaha muhiimka ah ee haweenka weriyyaasha ah qabtaan in waa mahadsan tahay in marka ugu horeysa nhaddaan ka hadlo inururka haweenka saxafiyinta soomaaliyeed eswjo in, in wax badan oo muhiim ah ayuu u qabta haweenka soomaaliyeed wa sax inodadaalada loogu jiro waxaway tusaalahaan anaga muhiimada in laba arin wayo in doorka haweenka saxaafada in uu ka muuqdo warbaahinta si uu u muuqana gabdhahu in loo sameeyo intababar la xiriira capacity building hadday noqon laheyd xirfada saxaafada ay ku shaqeynayaan in si gabadu ay awood ugu yeelato wajibaadkeedasha ina gudato iyo sidoo kale gabdhuhu inla siiyo diiragelin ku aadan sidii ay door ugu yeelan lahayeen kaqayb qaadashada maamulka xarunta warbaahinta maadaama sidaan la socono xarumaheena warbaahinadu ay ku yaryihiin inabdhohermaamulaka gaaaan aay jiraababoabo

asaasiyaadka ugu muhiimsan sw j waxaa kamid a in gabdhuhu la siiyo heer waxbarasho oo heer jaamacadeed ah maadaama waxaan xasuustaa labada kunideedi tobankii daraasad aan sameynay in xogta la helay ay timaamaysay in wiilashaio gabdhaha isbarbardhig marka la sameeyo dhanka aqoonta in gabdhuhu ay aad u liitaan oo gabdho heer jaamacadeed ah oowariyaa

waayadii u dambeeyey waxaa la helayay gabdho badan oo wariyaal ah oo heerkii waxbarashadana heer fiican ka gaaray injaamacadaha kasoo qalin jibiyey maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee ay la kulmaan gabdhaha wariyaasa ah marka ay tabinayaan wararka la xiriira dhacdooyinka argagaxa leh ee urkutaalada ku reebi kara waa mahadsan tahay mar kale in runtii wadanka maadaama xaalado cakiran uu ku soo jiray sannado

maxay muhiim u tahay in wariayaasha lagu tababaro la macaamilada saamaynta dhinaca maskaxeed marka ay tebinayaan wararka argagaxa leh ama urkutaalada ku reebi kara sideese tababarada noocan oo kalaha ay qayb uga qaadan karaan badqabka iyo caafimaadka saxofiyiinta

oo dacdooyinkaas soo tabinaya baxayo magaalooyinka aadaya maalinkasta shekooina argagax leh lasoo kulmayo si gaara mar hadii la dhaho gabdhuhu way ka yara jilicsan yihiin dhanka qalbigaadeegnimada iyo wayaabaha qaar inay xailaanwilau aoodi ailain gabadii dhacdadii

ma ahan weriyo gabar iyo weriyo wiil ah marka ripoter waa ripoter wartabiye waa wartabiye ayaguna inta badan waxaan ku baraarujinaa inay kaalintoodii ay ka qaataan aad bay u mahadsantahay taasina dhegaystayaal waxay ahayd farxiyo maxamed kheyre oo ah guddoomiyaha ururka haweenka saxufiyinta ah ee soomaaliyeed welina dhegeystayaal waxaad la socotaan qaybtii saddex boqol iyo labiyo kontonaad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan todobaadkan ku lafa gurayno sida tababarada ku saabsan la macaamilidda xaaladaha xilliyada colaadaha iyo dareenka culusi jiraan muhiim ugu yihiin wariyayaasha soomaaliyeed markanna dhegaystayaal anu gudubno waraysi aanu la yeelannay cabdiraxmaan daahir guutaalo oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala astaan miidiya waxaana aan ugu horrayn weyddiinnay su-aasha ah maxay yihiin qorshayaasha iyo farsamooyinka aad isticmaasho si aad u maarayso saamaynta dhacdooyinka argagaxa leh ee aad la kulanto marka aad ku dhex jirto howlmaalmeedkaaga shaqo

taasaa waxay tahay waxaa ugu weyn suurtogal ka dhiga karaa inaan howshan sii wado u sii dhabar adeego taadkooyinkan isticmaalo badanaa waxaa ka mid a isdejinta waxaa ka mid ah kusamarka qadarka waxaa ka midah adkeysi iyo sidoo kale in aan la tashto dhaaatiirta cilminafsiga mara walaa aadu bada joogta waad ogtahay saxafiyiinteedna si gaaran ugu nugulnahay arimaa noocaanoo kala mara maadaamnahay kajawaabayaasha ugu horeysa ee dhibaatooyiniyo masiibooyinka dhaca sidoo kale aanaa kuwa ugu dambeeya ee ka gungaara dhacdada amaba tiia markasta kama marnaan doono aimanoca laakin waxaanubaaannahay inaan fahamno baranno oo daraasayno cabdiraxmaan sidee isugu dheeli tirtaa baahida tawinta dhacdooyinka muhiimka ah iyo saameynta ay kugu yeelan karaan maskixiyan iyo caafimaad ahaanba marka aada shaqeynayso habka aan isugu dheeli tiro runtii waa mid aan inta badan ka eego waxaan qabanaya ku xirantahay mar walba iyo shaqada maalintaas aan qabanayo iyo meeshaan ahadayo iyo sidan maarat u qorsheynayo

iyo sida ay ii xiisi gelinayso inaan ku sii dhaban adeego shaqada qabashadeeda talo noocaah ayaad siin lahayd wariyaasha ka labalabeynaya ama ka cabsada inay caawimaad ama taageero raadsadaan marka ay la kulmaan dhacdooyin argagax leh sida xilliga ay shaqada ku jiraan waxaan jecellahay saaxiibadeeda inaan kula taliyo in marka uga horreysa qofka haddii uu dareemo dareenka niityabka ama turoomada ama walaaca ama tiinaanyada inwax ugu hore u samayna indaree caafimaad raadsado wa waasaameyn karaan niyadda caafimaad qabka fahamka iyo dareenka ay ka saameyn karan marwa fudud maahan qofka in iska indatramdareen culus oo ah inaad fahamto waaa dareemysi lawga anuunanoc taayodadooymaqoadcawininu lahadlo

laakiin inuu ka qayb galo howlaha maaragtay e isaga muhiimka u ah oo aanula jeedo nafsiyan inuu qofkaasi naftiisa mudnaanta kooantsiy marugu horeysa waxaan qabaa in suxufiga uu xoogga saaro badbaadadiisa maskaxiyan iyo sharafta iyo ixtiraamka markaasi shaqadiisa si uu ugu guto geedi socodkiisa xirfadeed si hagaagsan oowanaagsan aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa cabdiraxmaan daahir guutaale oo ka mid ah markanaa dhegaystayaal aan ku yara nasano hees ka hadlaysa doorka warbaahintaaaawarkiwaaalahayeaagii baryaba warsidaa kee wii soo ordhiyo siduu ahay wadigu waa tahay dhegaystayaal intaasina aan ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay doorka warbaahinta waxaana ay u dambaysay barnaamijkeennii tubta nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen cali maxamed gutaale iyo aniguo ah fatxi maxamed axmed fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinnaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leennahay facebook oo ciwaankeennunayaa tubta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefon namberrada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan